مشرح الليبان بنتلان لبكوني لباتني أفر يوسف آدن هوروه مشرح التاغن كمن نقشاها قلاها وكلادة بنتلان أيا سوغاري مقالادة قروية عسمادة بنتلان مشرحه يسولو وينتزا كقعب كلان نبادونه سياسييني قيباها كلادوين بلشادة مقالادة قروية أيا وحا مداشا سولو وينتا هذا لكلادوين كتشادي بلشادة كقعب كشي سولو وينتا مشرحه وسولو ويننا حلمان كا كسو قيب قلي حلمان هذا بنتلان inu noqdo hormoodka ee dilaan kisley dalka hoggaamintiisa waa soo dhaweynayna soo dhawaa bawleena xildhibaan waxa laga doonayaa in aad dalka iyo diinta iyo dalka si fiican ugu shaqeysid waana ku soo dhaweynayna saaxib yuusuf ku soo dhawow dalkaaga hooyo welcome home safar dheer baa ka timi وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن هذا هو مشرح تهي وكسود وين وحن خلينا هاي سود وو ويلكم هون وهذا شرح عن تهي مشرح برلمان كدولة بنتلان دور شخص وقت كصوت صعدة وحن كوجود عين هاي هاي كوفو ضيو كوجون قوليو كود ويد هذا نكسود وو وكسود وين وحن عن كفر حسننا هنا نوتي ما دمانت ودن كون نبضه برواقة وهذا شيء ده maanta nabad gelyada ka jira wadanka airport-ka aan ku dabaashadeynaa iridiisa aan ku dabaashadeynaa adiguna waxaan jecelahay hadii aad ku guuleysato ilaahay baa bixiya xilka ay qadar ku noqoto inaad ku guuleysato inaad wax badan horumar inta ka sii badan aad wax ka qaban doonto anaguna waa ku soo dhaweynaynaa ilaahay baan ku baryaynaa inuu xilkaas uu khayriya kugu guuleeyo anaguna waxaan leenahay hambalyo ku soo dhawow hooyadii Soomaaliya insha Allah inaad ilaahay idinkiis wax ka kicin doonto haddana way kacsan tahay barwaaqada ku jirto barwaaqada ka sii badan inaad hadii rabiin maayo ballanqaadkaagana waa maqlaynay insha Allah waxaan leenahay ku soo dhawow anaguna gacan furan baa ku soo dhaweynaynaa waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku soo dhaweeyo beeldaaji Yuusuf dalkii soo hoyo waxaan ku leeyahay beeldaaji soo dhaweow dalku waa dalkaagii dadku waa dadkaagii beeldaaji soo dhaweow waxaan halkan musharax Liban Bintulan Yuusuf aadan hore ayaa dhankiisa ka waramay waxyaabaha uu qaban doono hadii uu guuleysto xilkan musharaxnimada uu doonayo weyseen inaan xildhibaan ka noqdo dowlad goboleedka Puntland anigoo karti iyo aqoon u leh raggii iga horreeyay ee ka mid ahaa xildhibaanka iyo nabadoonka iyo odayaashan aad baan u salaamayaa waxaan kula ku darayaa haddii booska ilaahay igu guuleeyo arrinkaas waxaan ballan qaadayaa in isbitaal ciidamada inaan dhiso haddii ilaahay yiraahdo iyo waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan dhiso meesha hadda arrinta ay ka taalo ay leedahay muxuu ahaa arrinka ka mid ah taajiri faqiir waa in adduunka laga helaa middle class iyo low class marka waa in warshado la keenaa arrintaas oo ku dadaalaya si dhalinyarada reer Puntland ay shaqo fiican u helaan labada arrin oo ku dadaalaya maanta dhanna waa taagnaadeen qoraxda taagnay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kolley waan joogaa waayada tan waan kala war qaadanayna haddii ilaa yiraahdo Cabdiwiile Cagaarne warbaahinta SBC shit waa gooy ما بقوا أيوة استعمال أديك الدميس شركة سمتل سمتل أديك الدميس إنترنت يكو هذا الآن حد لهين كشبو
كنتن سنتي او هل صدن ساعدود او عن حد لهاي كو هذا اليو انترنت كوش واللبات دولار يوبر او هل انترنت تطبع الله كو هذا اليو انترنت عن حد لهاي كوش واشان يطوان دولار او هل انترنت بالله انترنت يو كو هذا عن حد لهاي سيادو هشو انترنت يو كو هذا كغاشو اي دهبكا حدق هل ابر لبو افرقيس صمت الواتو خيقة وانا دوخة ددوينها